قولوا مركو وهو رئيس وحوم هذا علنا يا قلها وسير هذا وعفري طبعا كبشي ماج سي خنتي كل سنة ده يلا خنتي حملها أنا ككو بينهن ضد خبراء أو قاركوس صحافة دكوسو شري كل واحد عفرتن صنع قفك ويرنا وهاي سو خبرات كبلا شن إيه طبعا صنع وحنا كرد شيء إن قلها أس إلهي إذن كي إلهي إنه لقرب قله مسؤولية ده علوس قرنكو وجمضي كل سنة سنت قلها وسير هذا نوح يا هيمد كل سلايسن حركة صحافة صوماليات إلى أنسحية لواكن يلا بعدهن قلوا أنت وشري وح وفلقي جوهر غي ويا شيء لبعدهن كي بيش أبريل وح كده بيس قلوه مجال هذا المقدس وكوي هلا نيجي كلامات شو تأه ورنتي كلامات جوهر غي حيابي جوه وين على نقب صوما كم ده هيد إن عصمي سني ودوميكم الجارة وعن أدورني مدن محمد شيل حسن oo ah ustaad iyo bar saxaafadeed oo aan runtii ah ee bulshada Soomaaliyeed si wanaagsan ay u garanayso dad badan oo warbaahinta Soomaaliyeed magac ku dhaxlana macallin runtii u soo ahaa waaye badan iyo duruufo badan runtii dalkan ugu soo shaqeeyay goluhu waxa kale oo u suurta gashay in uu Google fidiyo warbaahinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha gobolka Banaadir gaar ahaan magaalada Muqdisho oo la kulmo qaar kamid maamulkooda runtiina uu kala hadlo waxyaabaha golaha uu taagan yahay xumlaha kale ee golaha aysan weli kulmin waxaan rajaynaynaa kulamada soo socda inaan la kulanno si gaar ah iyo si guud insha Allah goluhu waxa kale u suurta gashay intii uu jiray inay la soo xiriireen safaarada kala duwan oo dalka ka dhisan ama dalka ka jira ama xarumo kale magaalada Muqdisho safaaradahaasina goluhu ilaa hadeer qaarna uu kulamo la qaatay qaarna ay weli balansan yihiin waxyaabaha ugu waaweyn oo ay runtii nagala hadlayeen ay ka mid ahayd ملح بنانيدا صحافة دا كل دقن كحركة صحافة دا إيوه شقادة هرتا على قلهان وآه مدل سوو دا إيغا يو مسؤولية دي سونا رنتي أي آدي آدو علوستهاي قلوه وحاكلة أو رنتي أسور تقشي إنو قيبها بلشدة صوماليات سيدا غارهان دادك إندها وآ بلشدة ولمدا إيوه سيدو كلا بلشدة رايدك إنو كلما لقاتو كلما كلا نعيو دميهين لمانا كلما دا سي أي كوسالي سنايين shaqada horta la oo xeerku u qeexayo goluhu wuxuu ugu baaqayaa warbaahinta dawladda iyo sidoo kale shacabiga Soomaaliyeed inay dhowraan ku dhaqanka xeerka saxaafadda kuna si gaar ah warbaahinta dalka ka jirta ugu baaqayaa ee aan lahayn sharciyada inay sameystaan shatiyo ay ku shaqeeyaan waxa la socotaan xeerka saxaafadda Soomaaliyeed in la ansixiyay 2020 in xeerkaasi uu dhaqan galo oo uu shaqeeyana waxyaabaha runtii xayndaabka u ahaa ama hortayna waxa ka mid ahaa in la sameeyo golahan oo runtii awood badan uu xeerku u siinayo shaqooyin badan oo hortabin u leh qaranka Soomaaliyeed ama dawladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayna warbaahinta ka jirta dalka in ay kuwa aan lahayn sharciyada inay sameystaan shatiyo ay ku shaqeeyaan sida ugu dhaqsaha badan kuwa shatiyadu uu ka dhacayna waxaan mar kale ku wargelinaynaa in cusboonaysiistan si aan u helno warbaahin madax bannaan hufan sharciyad leh isla markaasna si wanaagsan ugu dhaqanta xeerka saxaafadda goluhu wuxuu ugu baaqayaa wariyayaasha haddii ay qabaan cabasho ama caqabado la xiriira shaqadooda si waafaqsan xeerka inay u soo gudbiyaan golaha warbaahinta Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay runtii shaqooyinkiisa in uu dhageysto cabashada wariyayaasha sidoo kale goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabiga Soomaaliyeed laftirkooda wax kasta oo gaf ah ama cabasho ah ay ka tabanayaan warbaahinta in ay golaha u soo gudbin karaan aragtidooda ama cabashadooda ama codsiyadooda iyadoo aan idin la soo wadaagi doono hadii rabno nidaamka iyo siyaabaha nalagu soo gaarsiin doono cabashooyinkaas goluhu wuxuu ugu baaqayaa hay'adaha dawladda marar badan waxa dhacda sida la socotaan in ama biliiska ama nabad sugidda ama hay'adaha amniga ay wariyaal xiraan wuxuu ugu baaqayaa hay'adaha dawladda wax kasta oo la xiriira cabasho xarun warbaahineed oo ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya ama wariye Soomaaliyeed in loo soo gudbiyo wixii cabasho golaha warbaahinta Soomaaliyeed si waafaqsan xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo aysan dhicin in wariye la iska xirto iyadoo aan loo marayn si waafaqsan qaynuunka dalka goluhu wuxuu hay'adaha ugu baaqayaa wixii cabashada inay u soo gudbiyaan golaha marka lan runtii qodobkaas adkeynaya
wax kasta oo la xiriira faldambiyeed waxaa ku shaqulaya hay'adaha garsoorka laakiin xalinta cabashooyinka iyo caqabadaha iyo tabashooyinka laga tabanayo wartadeenada Soomaaliyeed waxaa qaabilsan waajibkoodana ay tahay in loo soo gudbiyo golaha warbaahinta Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dul istaago madaxbanaanida oo gudoomiyuhu si fiican uga sheekeyay golahan wuxuu u dhaxeeyaa shacabiga Soomaaliyeed dawladda Soomaaliyeed iyo warbaahinta madaxa banaan taas waxay muujinaysaa inuu yahay gole u dhaxeeya saddexda dhinac dhinac kastana ay waajib tahay inuu dhageysto cabashadiisa wana ka jawaabo si waafaqsan xeerka saxaafadda Soomaaliyeed marka dadweynaha waxa u furan fursad ay golaha kula soo xiriiri karaan cabashooyinka ay ka qabaan warbaahinta warbaahinta waxa u furan fursad ay kula soo xiriiri karaan golaha cabasho kasta oo ay ka qabaan dhinaca dawladda dawladda laftirkeedana waxa u furan in golaha ay la soo xiriirto cabasho kasta iyo tabasho kasta oo ay ka qabaan warbaahinta Soomaaliyeed golaha warbaahinta Soomaaliyeed wuxuu warfadeenada Soomaaliyeed uga mahadcelinayaa duruufihii ay ku soo shaqeeyeen sanado kala duwan oo runtii ay la soo kulmeen xarig jirdil dhaawacyo hanjabaad barakac iyo dhibaatooyin kale iyo duruufo kale oo intaasi runtii ka badan wuxuu goluhu aad iyo aad u soo dhaweynayaa inay hoos u dhacday sanadihii ugu dambeeyey waxyeelada saxaafadda sida xariga iyo weerarkii lagu hanjiray xarumaha warbaahinta wuxuuna warbaahinta Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay dhowraan qaynuunka dalka isla markaasna ay akhriyaan xeerka saxaafadda Soomaaliyeed ee la ansixiyey sanadku markuu ahaa 2020-kaas oo soo maray labada gole madaxweynihii xilligaa joogeen uu ku soo saaray faafinta rasmiga waxaana goluhu uu soo bandhigi doonaa dhowaan haddii rabbiidno siyaabaha xeerkaas ay ku heli karaan warbaahinta iyo nidaamka ugu habboon oo qofku uu ku akhrisan karo xeerka inkastoo wariyaasha ay waajib ku tahay ku dhaqanka iyo akhrinta iyo ilaalinta xeerka saxaafadda Soomaaliyeed goluhu ugu dambeyntii waxa uu ku tala jiraa in uu sameeyo kulamo wacyigelin ah aqoon isweydaarsiyo iyo siminaaro runtii lagu fahansiinayo qaybahaas kala duwan ee xeerku uu runtii dul istaagayo in waajib naga saaran yahay macnaha uu taagan yahay xeerka saxaafadda Soomaaliyeed iyo waajibaadka ay tahay in xeerkaasi sida ugu habboon loo dhaqangeliyo looguna dhaqmo ugu dambeyntii golaha warbaahinta Soomaaliyeed waxa ay runtii shirkooda jiraayid maantay ay si gaar ah ay u xusayaan in loo baahan yahay waqtigan in la joogo xilligii xeerkaasi la hawlgelin lahaa warfadeenadana ay waajib ku tahay inay xeerkaasi ay dhowraan ogaadaana golahan inuu yahay mid ka madax bannaan faragelin golahan inuu yahay mid u dhexeeya dhinacyadaas kala duwan golahan inuu yahay mid xeerku waajibinayo inaan wada shaqeyn dhowleynahay wasaaradda warfaafinta laakiin annagu aana hoos tegin wasaaradda warfaafinta qodobkaasi waa dul istaagayaa kama tirsanin annagu waaxyaha wasaaradda warfaafinta wada shaqeyn baan leenahay annaga iyo wasaaradda warfaafinta waxaana waajibinayaa xeerka saxaafadda Soomaaliyeed golahan waa golo qaynuuniya oo ku dhisan xeer saxaafadeed waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda golaha hor yaalla oo la qaban doono waxaa ka mid a dhammaystirka sharciyadda warbaahinta tusaale ahaan magaaladan muqdisho iyo guud ahaan dalkeenna waxaa ka jirta warbaahin waaweyn oo aan haysan shatiyo ay ku shaqeeyaan waxaan u qaban doonaa muddo cayiman madaxdoodaan la fariisan doonaa waxaan ku wargelin doonaa in ay qaynuunka ilaaliyaan isla markaasna ay yeeshaan sharciyad ay ku shaqeeyaan tan warbaahinta marka la dhameeyo waxaa ku xig doonta haddii rabeydno wariyaasha Soomaaliyeed laftarkooda in loo sameeyo kaarka aqoonsiga wariyinimada si waafaqsan xeerka goluhu ula fariisan doonaa wariyaasha qofkii soo buuxiya shuruudaha wariyinimo akhlaaqda laga fiirinayaa khibradda shaqaa laga fiirinayaa macluumaadka uu gudbinayaa laga fiirinayaa waayo aragnimadiisa laga fiirinayaa backgroundkiisa hore la eegayaa si waafaqsan xeerka goluhu markaas wuxuu runtii uu ku howlgeli doonaa uu samayn doonaa in wariyahaas uu yeesho kaar aqoonsiga kaarkaasina wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan hadday tahay dhinaca nabadgelyada badqabka hadday tahay iyo sidoo kale in uu tixgelin gaara ku yeesho maanta waqtigii aan joogno wariyaasha Soomaaliyeed marka ay wararka duubayaan ama ay u shaqeynayaan xarumahooda gaarka ah jidadka dhibaata ka haysata huteelada dhibaata ka haysata
qarkood waxa ay ku shaqeeyaan oo aan ognahay xogal u nahay karar ay dawladda ka qaateen oo inta badan ay askar tusaan waxa laga yaba institutionkaado hay'adoodan gaarka ay u shaqeynayaan brefadka in laamaha amnigu ay san aqoonsaneen baa aqoon u lahayn laakiin kaarkaas la siin doono saxafiga Soomaaliyeed wuxuu siinayaa protection ixtiraam buu ku helayaa waxaana loo aqoonsanayaa wariye rasmi ah oo ka diwaan gashan wasaaradda warfaafinta iyo golaha warbaahinta Soomaaliyeed marka shaqada wariyayaashu waa noo dambaysaa laakiin tan xarumaha ayaan hormarinaynaa aad iyo aad baa mahadsantiin